بسم الله الرحمن الرحيم كنا تو عنا وناسنا خيارتي ده هو ده نقل الصعوتاي كنا سو دوا ده ور واحد ذلك جديسا يدافعها الدنيا ده بنقل سو قاري أو وقت يضون كلات كلا الصعوتان حروت جود استر تي في كلها مجال ده هرجيسا وركنا وحا ايدي سو تشهدين يا أنا جو عبد القادر محمد أو حسنا قد بدا ورك هيغا وقدو كرونا وحا كمدا Dabley hubaysan ayaa saqdi dhexe ee xalay gurigiisa ku weeraray wasiirka boostaha iyo isgaarsiinta ee Soomaaliland. Wafdigii uu hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ee ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka hawlgala isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyay gunooyin ay qaadan jireen oo laga jaray. Booliska caasimadda dalka Ingiriiska ee London ayaa 7 qof u qabtay weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamaanka ee dalkaasi. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjabiyeen 200 oo arday oo luqadda Ingiriiska ka bartay dugsiga Al-Imra. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga furay hotel loogu magac daray Awadalad. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka, balse intaynaan warka oo faahfaahsan u gelin ku soo dhawaada. قدر حيسيسا